gudoomiyaha xisbiga xiis horeyna uu ahaa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta boostada isgaarsiinta iyo gaadiidka cirka iyo dhulka kana mid ah hadda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha waddanka soomaaliya cabdullaahi ciilmoogi xirsi oo waraysi gaara siinayay telefishinka somali news ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey weerarkii isnidaaminta ah oo maanta kooxu hubaysan ay ku qaadeen hotelka dayahay magaalada muqdisho wuxuuna ku dhaliilay saraakiisha amniga dowladda soomaaliya inay ka gaabiyeen sugidda amniga magaalada muqdisho maadaama uu tilmaamay looga baahan yahay saraakiisha inay isku xilqaamaan amniga magaalada isagoona sheegay in waddanka soomaaliya uu galaya doorasho siduu hadalka u dhigay dhaahdo fool xun waan cambaaraynayaa marka koowaad muxuu ahaa ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto inta dhaawacana ha shaafiyo oo caafimaad ha siiyo aada baan uga xumahay muxuu ahaa waa waddadii waddanka ugu muhiimsaneed ee maka mukarama meesha ay wax ka dhacayaan amniga ciidanka amniga ama mas-uulka ama muxuu ahaa loo yaqaano nabadsugidda intelligence-ga akhbaartaas iyagaa iskalaha inay helaan dowladda hadda joogta mas-uuliyadda kamarna wixii dhintay way dhinteen ilaahay jannada ha ku bishaareeyo wixii kalena hasi noolna dadka noolna ilaahay muxuu dhaawaca ha shaafiyo laakiin waxaan dhihi lahaa xilli doorashaa lagu jiraa xilliga doorashana xil dheeri ah in layska saaro amniga weeyaan baabuurta la baaro muxuu ahay saraakiisha xiriir fiican loo sameeyo boordka laga jafo biilashooda la bixiyo oo muxuu ahay la siiyo muxuu ahay waxa kama xuquuqda ka maqan saas firi ninka aadan waxaysiin markuu ugu yaraado baariduu kaa jidcinaya uu baarayo ninba ninbuu ka sheegaya kuwaxaga joogo kontrolada waxa weeye waayo waxaa laga yaabaa inuu saakay isagii gurigiisii ilmihiisii waxay kusoo tooseen mataqaana marka waxaasoo dhan waxay isugu noqonayaan habacsanaanta waxay isugu noqonayaan iyo musuqmaasuqa la sameeyey ee dadkaa wixii loogu talagalay dhanka kale cabdullaahi ciilmoogi xirsi musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada waddanka soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo dhaweeyey heshiiskii shalay ansixiyeen baarlamaanka soomaaliya oo uu ku aadanaa in 150 laga jaro musharaxiinta u taagan qabashada madaxweynaha waddanka soomaaliya si loogu taakuleeyo dadku abaaruhu ay ku saameeyeen qaybo ka mid ah gobollada waddanka soomaaliya wuxuuna intaas hadalkiisa sii raaciyey inuu ka mid yahay dadkii u ololeynayay in wax loo qabto dadku abaaruhu ay ku galaafteen gobollada waddanka soomaaliya waa siduu hadalka u dhigay arrinkaasna ay si diiran usoo dhaweynayaan aada baan u arkaa waxaan ka mid ahaa qoladii soo jeedintaas lahayd oo gruubka nagan isbeddel sameynta loo yaqaano oo aada maqasheen musharaxiinta u badan ayaa arrintan ka dambeeyey oo u gudbiyey in dhaqaalaha laga qaado musharaxa 150 loogu talagalay abaaraha waa guul soo kordhay waana ku faraxsannahay baarlamaanku inuu nala qaato saa u fakaro abaaraha soomaaliya waxay marayaan meel aada halis u ah xayawaanku isma laha markuu arigu iyo loodu dhimato waa kuwa nugul baa leeyahay laakiin markaad aragto geel dhintay oo baktigiisu meelba yaallo taa dadkaa ku xiga waxaa leeyahay dadka loo dhihi jiray dadkaa ku xiga geela waa geel uu adkaysi badan yahay geel uu xayawaankii 2 bilood qadi kara biyo ka qadi kara marka taa waxay ku tusaysaa dhibka soo food saaraya ummadda oo ay ahayd in loo qaato aada serious loogu qaato caalamka hadda aan joogno abaaruhu wax iska soo boota maaha oo wax lasii sheego waxaan loo yaqaan metrologiga ama hawada cilmiga hawadu waxaa lasii sheegaa sanad ka hor in muxuu ahay biyo la-aantaas imaan doonto in biyahaasu yaraan doonaan UNT way sii sheegtay qaramada midoobay muddo aada fog bay sheegtay waxay dowladda dhehe inay qeydhaantana badiso macaawanana codsato kaydna sii samaysato maamulada dhanna geyso kayd iyo biyo iyo muxuu ahaayey waxyaalahan loo yaqaano baabuurta biyaha muxuu lagu qaado oo markaas at least ay dhinto dhibka intuu la egyahay baaxadu la egyahay waayo maamuladu iyo goboladu mid isku mid maaha isku dhibaato maaha hadalka ka soo yeeray musharax madaxweyne cabdullaahi ciilmoogi xirsi ayaa kusoo aadaya xili weli ay taagan tahay dhibaatada haysataa dadka abaaruhu ay ku saameeyeen gobollada dalka soomaaliya waxaana hadda dowladda soomaaliya ay isku xilqaamaysaa inay wax u qabato dadku abaaruhu ay saameeyeen abdiraxmaan maxamed cabdi waa biri telefishinka somali news muqdisho